lacag baan ugu dul qaadanayaan xiriyooyinkoodana iska joogan anagu amusum hadaan shacabka nahay marabno mana doonayno waa in wadanka nolo ka saara inta badan wax dhimana waa ciidankeena wax rafaada waa ciidankeena wax mar walba qarax isku dhigaayo waa ciidankeena ilaa hadda lama maqlin labana askari amusana ka hortaga shicib ama qarax ka hortagta lama maqlin iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay beesha caalamka in bilooyin dheeri ah loogu daro joogitaanka ciidamada ADMIS ee ku sugan Soomaaliya ayaa arintaasi waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho shacabka oo qaarkood la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in ciidamada ADMIS joogitaankooda dalka aysan waxba soo kordhinayn xilligan waxaana ay tilmaameen ciidamada qaranka dalka haddii si buuxda loo qalabeeyo isla markaana tababaro fiican la siiyo sugidda ammaanka inay kala wareegaan ciidamada shisheeye ay ku filan yihiin sidoo kale waxa ay sheegeen qarashaadka ku baxaya ADMIS la siiyo ciidamada Soomaaliyeed kuwaasi oo u dhimanaya sugidda ammaanka dalkan Soomaaliya aniga aragtidayda waxay ila tahay waddanku ciidan buu leeyahay ilaa 10,000 oo ciidano oo military iyo police iyo sukuur isugu jira waddanku leeyahay amusona waxma nooma qabato dal nooma daafacdo al-shabaab nagama celiso dagaalna lama garto military ma dhinac istaagna ma garato warkayga lacag baynu ugu dul qaadanayaan xiriyooyinkoodana iska joogan anagu amusum haddaan shacabka nahay ma rabno mana doonayno waa in waddanka nolo ka saara waa buuxin karaa ciidanka ciidanka haddii niyadda loo dhiso oo maxaan ku jiraa la habeeyo oo laga shaqeeyo waddankeena waa ku filannahay waxay noo qabtaanna male inay furunta hadda dagaal baa socda furuntana ma galaan wax ay noo qabtaan haba yaraatay ma jirto marka waxaan leeyahay oo weliba aan leeyahay oo ku celcelinhaya in naloo ka saaro waddanka amisom ani ma qabo inay sii joogto dalka waana sababaynayaa waxaan u sababaynayaa waxay tahay ciidamada soomaaliya maanta 20,000 korba u dhaafeen inta lasoo tababaray tan iyo markii dowladda ay dhalatay oo hadda weliba xataa rigli oo shaqaynaya waxaan isleeyahay ciidankaas haddii la qalabeeyo ya mushaar kale loo roonaysiiyo inay hawshii amisom ayuu ku filan yihiin amisom maantay waxaan aaminsanahay iyadu culays bay nagu haysaa weyn waxay culays ba nagu haysaa waxay tahay mushaar bay qaadanaysaa wax walga loo hadda muuqdo annaga ay qabanaysana ma aragno xeryahooday fadhiyaan ma fahamtay wax perfect aan idhaahan waxaan dadkan ciidankiibay la shaqaynayaan waa garabka ka garab taagan la maayaan ma hayna hadda marka waxaa aniga ila quman ciidamada soomaalida ah in la tayeeyo ayaga in ayaga la tayeeyo la qalabeeyo saasna lagu howlgeliyo inta badan waxa dhimana waa ciidankeena wax rafaada waa ciidankeena wax mar walba qarax isku dhigaayo waa ciidankeena ilaa hadda lama maqlin labana askari amisona ka hortaga shicib ama qarax ka hortagta lama maqlin meel ay sameysanayaan waxay galayaan oo ay galayaan lacagta uba mushaar kaga qaadanayaan ciidanka soomaaliyeed waxa wadooyinkaas ku rafaadsan yihiin cid micnaha raashin gaarsiinaysa ma lahan taakulaal ma lahan bii ma lahan waxaa waa xitaa sometimes dhaawiciisa waxaa leedahay markaa tagta digfir in wax loo qabanaa laga yaabaabo oo waxbadda ku dhacdaa waxaa laga yaaba in saacad la isku marisiyo ladhao ninkan waxaa waaye waa cidiis yaa waa iyo taliyiis ha la waco naxbad ku taalo qas kaga taalo na ogaan dhees amisono inuu meel isku soo xiro cunaa wax aad u liita waay wax lagu xusi karo oo uganda oo dhihi karo waddankan waa ka qabtay waa dagaaladii ugu dambeeyey kii waddanka sheekh shariif u joogay wixii ka dambeeyey amison uganda wax macnaha la taaban karo waddankan ay ku qabteen ma lahan iska dhaafin wax qabtaan xitaa waxaa waaye waxay dhaafi la-ayinba xurunta kasoo bixi laayeen xurunta kale tegi laayeen marka ma dhihi karno uganda amison haduga sii joogaan ma dhihi karno anaga midaas ma dhihi karno haddaa shicibka soomaaliya waxaa raali mar walba kalena in waddankeena militariga la wareegaan waddanka ciidanka soomaaliyeed ee maamulaan amison maxay noo qabanay waxay noo qabatay mala soomaa 4-2 way joogtaa ii sheega cariirigeeda dhibaatadeeda ma barano soomaan waxay noo haysa mala soomaa anaga shacab hadaan ahnay waxaa jeclaan in waddanka nooga baxno mar walba wayna dardartaa bijaalli hadaan ahnay anaga wax walba dhibaato bay nagu samaysaa marka waxaan jeclaan dowladda inay naga bixiso banaanka nooga saarta ciidankeena nagu filan hanooga baxaan waddanka ciriiri nagu hayaan dhibaatadooda mar masaaxibno wallaahi muu malaynaya in wax qabteen waayo intii joogeen inana dhibaateen waxba nooma qaban saasaa dhihi karaa ciidamada amisom horey loogu yaqaanay ee ADMIS loo bedelay ayaa ku dhowaad 20 sano ku sugan soomaaliya iyadoo inta badanna aysan ka qayb ahayn dagaalka ka dhanka al-shabaab ee waqtigan ka soconaya qaybo ka mid ah gudaha waddankeena soomaaliya onkod aadan shabeelle TV muqdisho